السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحفي سلو ليجند سوبر ليجند بشير جينيو بشير علمي يا مانت برامج قيب كأه وحن أجن هاي إن مالنت اللي يرد أدونك مارتي حنبلي يو بقادين لو وصلوا دري أدونك ده على ديسا مركب تلاكو سابسن اللي يرد أيا هلك كسو جدينا إن مارتي مالنت أصلا بجينا هلكو أودرينا برامج كاس وح قيب كأه أو مانت أكو عسومي hambaleedaas iyo sharaftaas inuu nala wadaago super legend bishir fudo barnaamij arbaab bishir sidii kalsan aad iyo aad u mahadsan tahay Mr. Salwo iyo TV ga fursadaan na siiyay kalsan TV runtii waxa waaye maalinta dhalinyarada ee sportiga ayaan hambalyo u direyna meel kasta sportiga iyo dhalinyarada ay joogan aad iyo aad khaasatan umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan hambalyo gaar ah u sii dirayaa wasiiradeena sportiga Khadiija Maxamed Diriye oo runtii ah qof aan la heli karin oo taariikhda ay xusi doonto hadii Ilaahay yiraahdo waxaan rajaynaynaa dowladda kale ee la halkumi doona insha Allah inay ayadana meeshii noo hayso hadii Ilaahay yiraahdo runtii waxa waaye xafladda qaybtii iyo sidii dadku ugu doonsiisay abaalmarintan halkan uga mahad celinayna wasiirada sababtoo ah xafladda qayb weyn ay ka ahayd xafladda habeenkii lagu qabtay xamar xamar maasha Allah waa fiirsanay daawanay wasiirada aadan kugu mahad celinayna mar walbaba hawsha ummadda Soomaaliyeed u heysa bashiir taaniska labaad ee dhalinyarada Soomaaliyeed aad u dareysay Soomaalida kolleyba waxa lagu qiyaasaa 75% marka dhalinyarada waxaan leeyahay waxbarashada lagu dadaalo iyo isboortisadana waa muhiim in mataqaana dhalinyarada lagu bogaadiyo Red Stockholm ana wasiirad waxay ku leenahay hambalyo hambalyo waana ku mahadcelinaynaa reer waxaan jeclaanayaa inaan mar soo gaarto insha Allah hadii la yeeyo katifad cas baan ku dhigeynaa aad iyo aad maasha Allah salaam ina asxaab Soomaaliyeen super legend iyo Thank you.